رئيس الوزراء هوري دلك محمد حسين روبلي وسفر كجوجا دلك بريطانيا يا كرمير كتجي سفارة الجمهورية الفدرال كي الصومالية يوكي رئيس الوزراء محمد حسين روبلي يا واحد سعودا الكيس سفارة كوه لنيجي وزير كوري وزارة أريمه الدبادة دنتري يوسف جراد وحنو كور جريها والله بحد لا سفارة وهي صو شعب كصومالية دي بريطانيا قنصل كسفارة الجمهورية الفدرال كي الصومالية إنجليز كضيف شيخ أحمد يدبلوماسيين السفارة دا يكسر الوير رئيس الوزراء السفارة دا أو سنة بدن أو أي حرنات سنة كهوريد ديبو بلودي أديك بحين تيدا سفارة دا يوكي وحرنات تان يبور بركي دل كينا يديبو بلودي بحين تا ديك يأي كمي ديهين باسبوركا يورقضاها كالي اي دل كوغالكا يورقضاها دل الشدا اي اي باهي بدن او قبين شعب كصوماليا دي كون اليوكي قنصولك سفارة دا يكسر الوير رئيس الوزراء qaybaha kala duwan ee safaaradda isagoona ugu warbixiyay adeegyada ay u hayaan taaliyada UK iyo sidoo kale howlgalkeeda diblomaasiyadeed bismillaahir rahmaan rahiim maanta ay taariikhdu tahay 4 March waxa safaaradda nagu soo booqday ra'iisul wasaare hore maxamed usmaan roble oo u yimid howl London Alpha Trust xafladeedii waxa maanta anagana sharaf noo ah in ra'iisul wasaare nagu soo booqday xafiiska safaaradda ee London sidoo kale waxa ku weheliyay ra'iisul wasaarihii hore ee la socda wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yusuf Graad oo runtii anagana sharaf gooni inuu la tahay Yusuf inuu asaguna ka soo la socdo ra'iisul wasaaraha kala soo qayb galay booqashada safaaradda anaga waxay noo tahay sharaf ra'iisul wasaaraha waxaan ku leenahay ku soo dhawaaw safaaradeena waatan safaaradana dan kaaga shakay waxaan furnay sanad ka hor oo sheedii la ku xisoo bilaabtay 2 sano waarkaysa meeshaan mataqaana aad joogtid waa Central London howlihii oo dhan waa socdaan serviceka ahaa dan ka bilaabo baasaboorkii dan ka bilaabo wakaaladii tasdiiqintii yacnii aad ayay u fashan garanaysaa howlihii safaarad loogu talagalo dhan marka ra'iisul wasaare ku soo dhawaaw London iyo safaarad Soomaalida dankiisa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa bogaadiyay diblomaasiyiinta safaaradda shaqada wanaagsan ee u hayaan dadka badan nus milyan Soomaali oo ku nool dalka Ingiriiska roble ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu arko safaaradda UK oo dib u bilowday adeegyadeeda kadib in muddo oo ay xirneed bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah wa salaatu wa salaam ala sayidina maxamed wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan soo booqdo safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay dalka Ingiriiska runtiisa magaalada London waxaan rabaa inaan u mahadceliyo soo dhaweyntii uu sameeyay kusimaha safiirka qunsul dayib runtii safaaraddan waa safaarad muhiimadeeda gaarka ah leh waana markii ugu horeysay oo aan soo booqdo safaarad ku taalo arigan Ingiriiska runtii hadda ayaan rajaynayaa inuu igu soo wareejiyo si aan u arko howlaha iyo baaxadda safaaradda oo aan booqan doono insha Allah shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa inay ku soo dhawaadaan safaaradooda Ingiriiska runtii baahiya sida hadda warbixintan dhageysteen baahiya badan ayay u qabataa oo ay ugu horeyso safarada iyo baasaboorada marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogtiin soo dhaweeya garab istaaga safaaradan gacanteeda shacabka Soomaaliyeed ayaa ku wado maahan dhul aan leenahay waa dhul la kireeyay sidaa darteed waxaan leeyahay waa in qof kasta Soomaali ah oo degan arigan Ingiriiska iyo nuwaaxigiisa ay ka qayb qaataan garab istaagga safaaradooda Soomaaliyeed sababtoo ah dal Urdun ah oo hadda soo kabanayaanahay mana awoodna runtii inaan safaarad kasto dhul loo gado ama qarash laga bixiyo marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa dal 30 sano dadkooda ay ku badbaadeen garab istaagooda dadkooda sidaa darteed waxaan leeyahay garab istaaga safaaradeena waana mahadsan tahay qunsulaar dayib السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيا نور حرسي شبالة تيفي مقدشو انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه وحواري سوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنكبضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه ku hadal bilaash ah